Marco iyo nimankii waxay u soo dhawaadeen Cataleya. Marco wuxuu la dhaqmayaa si saaxiibtinimo leh isagoo sheeganaya inuu saaxiib la yahay aabaheed, laakiin Fabio ayaa ka xaday Don Luis memory card-ka. Intay ku tiirsato ayay gacanta ka tooriyeynaysaa, daaqada ayay ka sii baxaysaa oo ay cararaysaa iyadoo tuugadii Marco ay eryanayaan ayay cararaysaa. Waxay kaga dhuumanaysaa god kadibna ay sii aadaysaa safaaradda Mareykanka, halkaas oo uu ku soo dhaweeyay sarkaal wax ka weydiiyay aabaheed. Waxay ku andacoonaysaa inuusan hadda noolayn. Markuu ninku weydiiyo in aabaheed uu wax qarinayay, Cataleya waxay si degdeg ah isugu qasbaysaa inay ismadajiso, waxayna u dhiibaysaa memory card-ka. Sarkaalku wuxuu u eegayaa si shaki ku jiro oo wuxuu weydiiyay inay ka warqabto waxa ay haysato. Cataleya waxay ku dhahaysaa baasaboorkayga, waxay ka soo saarayaan dalka, waraaqaha sharciga ayay kaga bedelanayaan memory card-ka. Waxaa Miami u sii gudbiyay sarkaaleed ka tirsan CIA-da Mareykanka. Waxay codsatay inay isticmaasho qolka musqusha, halkaasoo ay ka booday daaqada. Waxay iibsanaysaa tikidhka baska Chicago sida uu faray aabaheed. Waxay aadaysaa meel sees ah, waxayna raadinaysaa Emilio. Emilio waa Fabio walaalkii oo ah adeerkeed. Dareen baa ka batay markuu arkay, wuuna isku duubayaa. Emilio ayaa maalinta xigta geynaya dugsi gaar ah oo laaluush ayuu siinayaa